داور يا هبين قلت واحد من اسمير سيد كنت شفت كل سنة هذا برنامج كم حكوا بحي وانت بضع مقفلق النار ما بضع كرة قد سنة مركات تاعين برنامج كم حكوا بحي صدمات كيف الله أمر صد أحمر واحد كم ارتقى هذا صاحب كي جامع فارح حسن وها قوية ريتش بوتية أقوم بضعنا أولي أرمان برقة دحي برقة أفريكا يقول بقى أرمان سياسة دا عالمك فرنقي أسان نوسو اندي اندي صد أحلام بروحي كأسباء ذلك طبعا أسان نوسو اندي اندي أرمان قصة يقولي بالسودان يقولي بالجيتس كافريك جامع سولو والو دروان عبد الله شروعات مدوى يوم صراب يا صاحبي قالي واي برامج عاو حالة صعدة كليبي دي قدام بي سيدة بقى على المدى قد قال لما هيين ولشي ولشي حماس كده قال لما هي طبعا قصة طبعا برامج كاسنو وايدي هيا كليبيو يدو ولي بالتانجي دي يهير كبترة دي كامل بلا سولة تقي او مارتي احرمان بضاني هالكاسي تانجي كليو قبناي تربية الله رسول الله كليب نوع عسان وايدين هي برنامج بحادث السودان جمع سنو دروان والو هاي وحويان بشي طبنات ايه سيعة عقاين ايسا وحويان دقالك اكر مخاططة ايه لايك هو الدو قودهان فلسطين قصة اغنماها حقا كلا ايه كتلسو حكومة دا محمود عباس رفت يضمان تدب والعنبات الشرنية مرقى دعال مخزاب دانوني مابنو وحويان أفرتي بريق بيسي دعمها أيا لسولتكي دغالذي آد أيا وسيحو حقوقي أيا دي قبلة بمي مغالوينكي دقيه نكبحي مقل كوغ جحر الديك أها آن يونسها أيا دي بلاش كوسو اللابتي وحويان مقاومة فلسطين قرب كوبيسان حماس قسام ودي السنة سلفتي ديدو سرايا قدس يغنى قرب كلاوه ويسان أخ ايا شيغي اني المشايه دعوا اي غاسيين عيد مده غير مقاضته اسرائيل ونتنياهو وكم ضحيهي marka iyago waxan ka gudbay aga badan oo military hadin qoto digaabado magaalada la yiraahdo tel el hawa oo waxa weeyaan gacmaha iskula tagay diyaarad qumaatiga uu kaca nooca project la yiraahdo ayaa gantaal ay leegteen garabka saraaya al quds la yiraahdo durano digaabada markafa oo badan ayaa laga gulay wax la soo gaarsiiyay dhimasho iyo dhaawac inkasta oo ay xagga Israa'il ay dhaawac qura ay sheegtay marka wax la oran kara durano in sanadi bari u dambeysay ay muqaawamada ama wax weyn garabka weysada Hamas ay weeraro ay qaadeen afar weerar shalay oo kale maanta saddex weerar bay qaadeen afar weerar bay qaadeen marka xagga iyaguna ay gumaad xun ay ka geysanayaan maanta diyaaradaha ay ku weerareen Khan Yunis goobta cayaasha waxa weeyaan durano aad iyo aad ayay dhiig badan maanta uga geysteen ciidamada garmaqaadatada Israa'iil ah magaalada Khan Yunis la yiraahdo marka suuq aad dadku ugu badan yihiin waxa weeyaan fooqo ku yaalay ayay baabi'iyeen tobanaay ilaa tobanaay waxa weeyaan caruur ah oo ku gushay ayaa laga soo saaray ilaa caawa gabadhii durano ayay weerareen gantaalo badan iyo ciid ay diyaarado miig iyo kumbaatka uu kacbo uu adeegsanayaan garmaqaadatada Israa'iil marka iyadoo la oran karo durano marka ay sida weerarka u qaadaan waa marka inta badan uu soo gaaro ciidamadan uu hoggaaminayo waxa weeyaan hoggaamiyahan Eric Shaarisi la yiraahdo ciidamada Israa'iil ka madaxa durano taadan ka tagno waxa weeyaan waxay sheegeen inay dhowr meed ah iyagu ay kasoo ay Hamas ay ku haysay dadkii la haystayaasha oo saddex ilaa afar ay qaadeen taasoo waxa ay ugu tageen tineelo xagga hore ka xidhan ah oo Hamas ay kasii barandegtay oo la oran karo waxa weeyaan tineelada shan boqol afar boqol oo tineel oo isku xidhiirsan oo in haddii lagu dhiga ah jaamacadaha adduunka marka durano haddaan xagga kaga tagno waxa weeyaan qasa xagga kale Nablus inba maanta way shirmaysay dhalinyar badan ayaa laga raacay waxa weeyaan falastiiniyiinta maanta iyagoo aasiyey dhalinta shalay laga laayay magaalada Nablus aad bay u kacsan tahay ciidamadii falastiiniyiinta iyo dad waxa weeyaan gadadsan ayaga laftiisooda ayaa meesha isku farasaaray falastiin oo ku dhan durano way shidan tahay macbarkii rafaxa ninkii Netanyahu waa inuu imid oo nabogsoonta wadahadalada waxnu laaqlaaqay
iyada laftideed xaggaas rafax waxbaa ka jira. Marka guud ahaan Duraan Cabdulaayo waxa la odhan karaa xaaladu faraha ayay kasii baxaysaa Falastiin, inkastoo wadahadaladii ay dalbadeen inay ka dhacaan magaalooyin ka mid a Yurub oo Rooma ay maanta ka socdaan, ilaa hadda wax loo diiday meeryaha oo ka soo baxay ma jirto. Waxaa ku kulmay wax madaxa CIA da ee Mareykanka iyo kan masaarida iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Marka wadahadaladii weli way xidhan yihiin, inkasta oo ninkii Netanyahu ahaa uu gudbiyey aragti kale oo ku laaqayo heshiiskan lasoo waday, aragtidaasoo ah in ay ka bixin waxa weeyaan xadkan Masar iyo u dhexeeya Falastiin. Marka waxa had iyo jeer uu ku ragaadinaya marka ay wadahadaladu meel fiican ay gaadhaan, hadda ayuu gudbiyahayd dowladda Mareykanka inta uu kasoo amba bixin, isagoo kasoo amba baxay waxa weeyaan dalka Mareykanka ah Duraamo. Marka jaamacow Mareykanka waa kasoo noqday Netanyahu, Israel buda ugu soo noqday, muxuu kula soo noqday inta la ogyahay curaansiga iyo idaacadaha iyo ablaablayntii, maxay sheegaysaa muxuu kala soo noqday maadaama loolan doorasho isaga jiraan Mareykanka, hadda muxuu kala soo noqday Mareykanka? Duraan wuxuu kala soo noqday horta waxa weeyaan in hadda uu janjeersamay horta xaggii Trump ahaa Kamala Harris waxa weeyaan warbixinteedii waa maqlaynay waxa weeyaan niyajaba ayay ku riday ninka Netanyahu ah, iyagoo ku kiciyay lobiga Mareykanka Yuhuudiga inay Kamala Harris ay kasoo horjeestaan. Marka waxa uu kala yimid Duraano si degdeg ah ugu soo gabagabeeyey booqashadiisii waqti la weeraray Golan Heights la weeraray Duraano. Marka haddaan ku noqono Netanyahu Mareykanka, waxa Duraano 15 waxa weeyaan midid ayay socotay khudbadii uu u jeediyey Kongareska labada aqal 58 waxa weeyaan xildhibaanada golaha Dimuqraadiga ayaa qaadacay 18 jeer ayaa Duraano waxa weeyaan ninkaas saxaabka ultimate oo la oran karo waxay jeebisay rekordkii waxa weeyaan u yaalay saxaabtumista Kongareska Mareykanka oo ka dhiganta afarta kiisikinba in ay hal mar ay sacabeynayeen Duraano 18 jeerna waa u sara joogsadeen. Marka waxaa la oran karaa ninka Netanyahu isaga laftiisa ayaa campaign ku jiray, laakiin maanta waxaa walaac ku haysa Duraano weerarkan Golan Heights laga geystay ku dhinteen 12 waxa weeyaan qof garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa Duraano oo ay ku eedeenayaan waxa weeyaan dagaaliyaanta Xamaas Xisbullah, oo Xisbullahna ay arrinta ay ku gacanseeday oo tiri anagu shaqa kuma lihin. Marka arrintaas ayaa Duraano isku gabagabeysay in uu golihiisii waxa weeyaan wasiirada ah inuu kula yeesho shir degdega ah oo laga arrinsanayo arrintan majlisanta la yidhaahdo. Duraano magaaladan waa magaalo laga haysto waxa weeyaan Suuriya, buuraleyda Golan. Marka waxaa degtay waxa weeyaan qolo Druus la yidhaahdo oo waxa weeyaan carab suuriyaan ah oo ninka Libnaaniga wali Jumbala la yidhaahdo uu ka odayga yahay, ninkaasoo sheegay inay Israel ay weerartay oo had iyo jeer wixii inta iyagu ay weeraraan ay dul dhigayaan Xisbullah. Socodraan dhanka Xisbullahi soo hadal qaaday hadda dhanka Xisbullahi laftirkeeda xiisadoodii waxbaa la isweydaarsaday aad u culus labadan bari saddexdan bari, maxaa ka cusub halkaas? Duraano waa run labadan bari saddexdan bari waxaa laga laayay hogaamiyaal badan ayaa laga laayay Xisbullah, daraadlaba laga laayay, maanta halbaa laga laayay. Marka diyaarada waxa weeyaan duuliyaasha lahayn ayay Israel adeegsanaysaa, diyaaradahan kale ee miiga ayay adeegsanaysaa. Marka magaalooyin badan ayay duqaysay Israel, koonfurta Lebanon ay ka duqaysay, xagga ay Xamaasna xagga ay Xisbullahna lafteedu ay kafreshida iyo magaalooyinka ku teedsan xadka Lebanon ay la leedahay Israel ay aad iyaguna u garaaceen. Golan laftigeeda buuleed plan fadhiisanayaal ciidanka Israel ay ku leedahay ay burburiyeen Xisbullah. Xisbullah laftigeeda waxay qaaday toddobaadkan Duraano ilaa 14 weerar oo weerarkiiba uu waxa weeyaan 40 kontameeyo gantaal markiiba ay koobanayaan waxa weeyaan dhulka Israel ay ka taliso ee carabta ay leedahay. Marka Duraano diyaarada laftigeedu waxa ugu daran magaalada leedahay shacab ayay xoog u duqaynayaan
ciidamada Israa'iil oo diyaarada aad ugu adeegsadeen, taasoo Netanyahu sheegay inay cashar u dhigi doonaan Lebanon iyo Hezbollah ay horey weli u arag. Taasoo ciidamadan nabad ilaalinta ee kala dhex jooga waxa weeyaan ciidamada Israa'iil iyo Hezbollah ee UNIFIL la yiraahdo ay wali aad ba'an ay muujinayaan. Ninka u hadlay oo sheegay in arrintan haddii la soo fargelin waayo ay mandaqada dhammaan ay hulci doonto ayuu sheegay ninka UNIFIL madaxa ka ah Durano. Sidii maalin dhaweyd xutiiti xoogaa jawaab degdeg loo siiyey ayagu maiska baryahan hoos isu gaabiyeen. Durano may waa kan barbaraad ogtahay marka waxa weeyaan laba markab markab calanka Israa'iil sitay oo marka barbara uu kusoo xidhay dib ay yidhaahdeen calanka Singapore ayuu calan maray ayay garaaceen oo waxyaalo gaarsiiyeen taasoo barbara dib ugu noqday waa Khamiistii. Barbara maxaa ka wadaa? Ma magaalada barbara ka wadaa? Bortig barbara? Haa, Soomaaliland barbara ayay markabka ayay kasoo shiraacday bay yidhaahdeen. Xoogtiintu waa adeegsanayd aad u sareysa oo waxa weeyaan ama Israa'iil Iran ha caawiso. Durano ayay markabka kusoo xidhay magaalada barbara calanka Singapore ayay sheegeen inuu markab Israa'iil laga leeyahay uuna ku socdo uuna u bedeshay calanka. Taas haddana ku kale oo markab kale Durano ayay shalay toole weerareen oo weli ilaa iminka khasaarihiisii ay sheegeen ninkii aad u qalbi jiray afhayeenka xoutiinta weli ma hadal. Marka aad bay iminka in jabhad kale ay waxa weeyaan isku furaan maamulka waxa weeyaan ka taliya xoutiinta inay il gaar u leeyihiin Soomaaliland iyo maraakiibta kusoo xidhanaysa, taasoo xagga Jabuuti wax markab Israa'iila uuna ka imanayna macalinka ku jid maraya. Laakiin hadda in xaggaasi xiisad kale Soomaaliland iyo xoutiinta ay ka dhex farxayso ayay u egtahay baryahan Durano. Marka xoutiinta laftidoodu waa soo jeedaan. Inta aana barnaamijka u gudbin kilibka ugu dambeeyey baan dadka u daaray waxyaabihii ugu dambeeyey magaalada helicopters-taasi dhacaysa arka dabcan qoriga gacanta looga tuuro helicopters waa idin soo bilaabaya insha allahu tacaala. Dabcan sida wax u dhaceen iyo weliba cod yar baan idinku darahayaa haddii aan la yiraahdo daawasho wanaagsan. waan muuqaalkan codkan ka jarayaa maadaama qaraxaya dhacayaan dabcan intaasoo taangi ba saddexdeedii saas loogu kalahaya aakhirkana diyaarada helicopter oo ku maraysay oo dumahay haabaysay ayaa iyada la tutay qoliga kala waxda xamaas xaaladeedu caadima waan dagaalkaasi gacmaha laysula tegay haddii helicopter noqoto hadday tangi noqoto hadday wax noqoto hadday waxaasoo dhan noqoto dabcan dagaalkaas caadiga u socdaa. Dabcan jaamacow dabcan clibka hadda hortaada ka muuqdaahay waa clib gacmaha laysula tegay oo ragga ayaga ahaa qoryaha garabka lagu garaacayo helicopter-taad sheegaysayo maanta lasoo riday iyo wixii baa meesha ka muuqda iyo taangiyada luqyada taagnaayo ilfaa loo qaaday askar meel ku dhoobnayd oo ku gabanaysayo la dhex dhigay gantaaladii iyo dabcan waxaan rajeynaynaa halkaas maaragtay in dadkaas masaakiinta ilaahay u garab geli doona haddii aan la yiraah jaamac barnaamijka qurux badan oo nagala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan inta badanna aad noo soo gudbiso adigoo jooga Jabuuti. Jabuuti kulaylkeedu waa labadan bari Durano aad waxa weeyaan diba anaka 90 markay taagan tahay baa noogu roon tahay ilaa 2:44 Durano hadda kama dhaadhacdo maalmahan waan u baranay Durano laakiin ninku maxamilaysaan reer London haddatiin wa iska xamilada jirkeena isaga bartay kureelkaas haddaan imaadna xataa iskala qabsanayna rulkeen qoraadaas oo waxa kusoo kornay barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono aniga iyo jaamac Faarax Xasan oo wada jira waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo share like follow iyo subscribe-kuna waa xaggiin nabadeed.